marka hore ilaahay baa mahad leh ilaahay baan mahad celinaynaa marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biyo Cabdi madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici runtii oo ii gartay in aan maanta noqdo ku soo biiro golaha wasiirada waan ka mid noqdo guliisa wasiirada maanta oo xilka uu eegmaday waa ugu mahad celinayaa waana ka gudoomay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shushaadeer uu maanta ku sameeyay xukuumadiisa waxa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha Soomaaliland uu magacaabay mudane Cabdi Cismaan Dadweyne haddaba wasiirka cusub oo ku sugan magaalada Boorama ayaa ka tirin celiyay xilkaasi loo igmaday marka hore ilaahay baa mahad leh ilaahay baan mahad celinaynaa marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici runtii oo ii gartay in aan maanta noqdo ku soo biiro golaha wasiirada waan ka mid noqdo guliisa wasiirada maanta oo xilka uu eegmaday waa ugu mahad celinayaa waana ka gudoomay insha Allaahu waxaan rajaynayaa inaan waajibaadkayga aan gudan doono ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilka uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu igu astaro bulshadana waxaan ka codsanayaa inay igu garab galaan oo ay ii duceeyaan in ilaahay xilka igu astaro cid kasta oo maxay idaanay ka tirsan ummadda Soomaaliland waxa leeyahay ilaahay tubta toosan ay waafajiyo aad iyo aad baan u mahadsantahay Cabdirasaaq Cumar Macaawliyo telefishinka CBA Boorama واو اسبوعك شو في عايز احيانا ما تكلمش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شيء بتحل مفرم 10 دولار بعد كل شيء بنكرتها شن بعد كل شيء بنكرتها شن يتون بعد كل شيء بنكرتها لبعد تم بعد كل شيء بنكرتها